hay'adaha waddaniga ah ee ku bahoobay barnaamijka xogsada ee ay shirkadda Telecom sabaysay ayaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidooyinka uu barnaamijkan bulshada u leeyahay isla markaana sharaxaad dheeraad ah ka bixiyay shaqo-abuurka uu bulshada barnaamijkan u soo kordhiyay ayagoo cadeeyay in barnaamijkan ay isticmaali karaan muwaadiniinta reer Soomaaliland oo kaliya una furan yahay barnaamijkan dhammaan ba xirfadlayaasha reer Soomaaliland waxana war saxaafadeed ay soo saareen hay'adahaasi warbaahinta u akhriyay gudoomiyihii aan wali xilka wareejin ee Soonyo mudane Cabdi Casiid Siciid Saalax waxaanu halkan umada uga cadeynaynaa in barnaamijka xoogsade uu yahay hal abuurkii hay'adahaas toddobada ah isla markaana ay hay'ad shirkadda Telecom ay fududeysay isla markaana ku taageertay in barnaamijka xoogsade ama abkan xoogsade uu hirgalo barnaamijkan waxa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameeyso xoogsatada Soomaaliland u dhashay oo kaliya waana barnaamij tijaabo ah ujeedada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada si ay u yaraadaan xoogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya barnaamijkan xoogsade uu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah lehna xirfadda loo baahan yahay ugu dambeyn barnaamijka xoogsade horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khusayso sida wasaaradda shaqada shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ururka shaqaalaweynaha ururada barnaamijkan ku bahoobay iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan maadaama uu bilow yahay sidii loo hirgelin lahaa loo ballaarin lahaa loogana wada qayb qaadan lahaa ma aha barnaamij cid u xidhan mana aha barnaamij Telecom ay macaash ka doonayso laakiin waa barnaamij ay ugu talagashay ku caawisay ururadan geesta kalena mas-uuliyiin ka kala socday hay'adaha Kandalayd Haafayooko iyo hay'ada kale oo barnaamijkani ku jira ayaa iyana dhankooda faahfaahin ka bixiyay faa'iidada uu barnaamijkani bulshada u yeelan karo barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay xoogsade isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dadkay tababareen oo keliya oo cid walba ay ka soo qaybgali karto isla markaasna sidii loogu fududeynayo uga soo qaybgalayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono waxaynu doonaynaa inaynu kulminno adduunyadu dee waxa weeye farsamada iyo technology-gii baa socda halkii kontonkii inaynu taagnaano maaha waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen sida dhaweeyo oo kale ayaa jiray oo maanta haddana cid walba sida u mahadinayso aynu arkayno xitaa kii aan ku jirin uu ka faa'iidaysanayo ciddii cabasho ka muujinaysana insha allah layso iman doono ujeedada markaa kulankan maanta wuxuu daarayaa inaan bulshada u iftiimino barnaamijkan xoogsade inuu yahay yacni barnaamij aan ugu talagalay un siduu kor ugu qaadi lahaa dhallinyaradii wax la baray iyo sidii shaqay u heli lahaayeen waxa cad iminka in qofkiya wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan markayna dadku lahayn madal ama association isku yimaadaan qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo meel ugu hagaaga ma leh laakiin marka abkan la sameeyo ama qorshahan la dejiyo si fudud baa la isku helaya iminka intii la daahfurayo keliya durba xafiiskii uu yeganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa iminka le bal systemkan sidee loo geliya nagu dara tala naga siiya cidaan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo waxaa bulshada reer Soomaaliland u sheegayaa muwaadiniinteeda in fursadan xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto waa system sida la sheegay dadko dhan wada furan cid gaarana aanu xidhnayn barnaamijka xoogsade waa barnaamij runtii dhammaan dadka u dhashay jamhuuriyadda Soomaaliland ee xoogsatada ah oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayso cid gaara uma xidhna Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Sab TV Hargeysa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Sab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino
ميل كستو عدد دون كدافيه سكتشوك تولا سودك أب كساب تي في سيدو كلانا بوقو وبسايد كساب تي في .com فضلا نروح النوم ولاد الدهب شيء هذا ما معمل أديك أنا عصبة عصرية هي وحى وكو سهلة يا إن أديك هو شو ببوري يا جماعة وسجاب تعرف شقاق اللي عقوق وحى وشيد أصحاب تغيير هالكعك شو كدافع هالدنيا